عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن او ناكسن داود ياشان اغي مها بدن ميل كستو اد عالم كجوك تان داود يال كسو دواد برامش كان او وراركا اي هبي نمو برامش كان داود يال انت بدن وحان كسو قد بنا وراركي او قد بيي اي قده يدبد اي عالم كو اردن قد بدا وراركا اي ان ايدن هاي نكود او وين وحا قيب كان نقون اي برعاد بديت صوماليات او مركلي حوك وقبصدي مركب هدبا وحان داود يال ايدن لو داي قدونا نوع مركب كا اي قبصدين meesha laga lahaa halka uu ka yimid iyo meesha uu u socday iyo wixii uu waday iyo lacagta ay burcadada Soomaaliyeed dul saareen inay markabkan ku fasaxaan sidoo kale daawada yaal barnaamijka waxaan idin kugu soo gudbin doonaa falanqeyn guud oo ku saabsan isku soo noqoshada kulanka baarlamaanka oo fasax ay ka soo laaban doonaan maalmo kadib sida ay u qorsheynayaan mucaaradka oo markii hore lagu guuleystay 4 Oktoobar ee ugu horeysay ee dastuurka sida ay xilligan ugu diyaar garoobayaan inay cutubyada kala dhameystirkooda ka hortagaan farmaajo iyo Shariif Sheikh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kala kala gooni ah qorshayaal ay ku kicinayaan xildhibaanada iyaga taabacsan ka dhex bilaabaya baarlamaanka dawladdu ma ku guuleysan doontaa inay cutubyada kale ee haray dhameystirto iyadoo weli ay Puntland diidan tahay maamul goboleedada dhinacooda qaarkood aysan jawaab rasmi ah laga haynin iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaah ugu dalay uu raali ka noqdo sidoo kale daawad iyo barnaamijka waxaan idin kugu soo gudbin doonaa booliska Soomaaliya oo soo bandhigay sargaal ka tirsanaa ciidanka dawladda gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya oo maalmo ka hor muuqaal laga duubay lagu baahiyay baraha bulshada isaga oo hanjabaya balse ugu dambeyn booliska Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen sidoo kalena isagoo dharkii dareeska ahaa ee ciidanka uu horey muuqaalka ugu duubay wata ayaa la soo xiray iyadoo booliska Soomaaliya uu sheegay inay baaris ku sameyn doonaan sidoo kalena ay horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh arrintan qodobadaas ayaan daawad iyo barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa inta aan barnaamijku gudagelin saaxiibadeena qaaliga waxaan idin ka codsanaynaa marka koobaad inaad muuqaalka like ino saartaan oo aad noo share gareysaan soo dhawaada daawad iyo qodobo muhiim ah oo dhinaca burcadbadeeda Soomaaliyeed iyo ayaan idin haynaa laakiin waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu muhiimsan kaasoo ah xilligan sida aan ognahay dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa wajiga labaad ee ansixinta dastuurka sidii ay ku dhaqangeli lahayd isku soo noqoshada baarlamaanka oo hadda fasax ku maqanna waxaa la rumaysan yahay in si weyn loo soo karkarinayo xubnaha dhinaca mucaaradka ay aad uga shaqayn doonaan sidii inta hartay ay u hor istaagaan arrintan waji intee la eg ama waji noocee ayay yeelan kartaa muuso marka dib la isugu soo laabto mucaaradka isla markaan ma awoodaan inay dowladda ka hor istaagaan si la mid ah sidii hore u dhacday oo dowladdu ay si toos ah baarlamaanka inta u tagtay marsiisatay kaarkeedii dastuurkii ansixisay maamul goboleedada geysay madaxweynuhuna saxiixay cabdullaahi waa mahadsan tahay habeen wanaagsan aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed intaas kadib cabdullaahi sida aad ogtahay villa soomaaliya xoog badan ay ku bixinaysay sidii wax ka bedel loogu sameyn lahaa dastuurka qodobo cusub ay ku soo dartay maxduudana hadda dhaqaale iyo waqtiba waa ku bixisay sidii dastuurka u meel mari lahaa wajiga koobaa sida loo ogyahay cabdullaahi iyadoo xildhibaano boqol ku dhow ay diidan yihiin qorshaha wax looga bedelayo dastuurka ay xukuumaddu qaab awooda ay ku marsiisatay sida xildhibaanada qaar iyo mas-uuliyiin hadlaba hore ay u sheegeen laakiin waxaa socda cabdullaahi iyo abaabul iyo qorshayaal ka culus kuwii hore oo ay mucaaradku dejinayaan Shariif iyo ninka la yiraahdo Farmaajo kulamo ay yeesheen iyo wadahadallo aan loo kala kicin cabdullaahi iyo waxay iskula gorfeeyeen in Soomaalidu waxay tiraahdaa baadidii ka lunto raadkeeda dib baa loo guraa oo raadkeeda lagu xadiyaa marka waxay yiraahdeen niyahow doorashadii markii la joogay teendhadi inta cod ee uu haystay Farmaajo intii uu helay Shariifka intii uu haystay Cabdishakuur kuwii dani waxay yiraahdeen niyahow baltiradeennu ma yaree maxaa tayadeennu hoos u dhigay isla xisaabtana yimi marka cabdullaahi mucaaradku waxay dhiraandhirinayaan qorshe aad u culus oo lagu hor istaagayo 11 cutub ee harsan villa soomaaliya mid kale waxay noqon doontaa cabdullaahi in kharash iyo maxaan ku jiraa dhaqaale badan iyo waqti kale ay geliso bacdama wejigii hore mucaaradku aysan islahayn xukuumadda sidaan idinka awood badan doot xataa shacabku isma lahayn sidaan fudud ayaa wax ka bedel loogu sameyn doonaa dastuurka cabdullaahi waxaa ogtahay dastuurka qodobo badan ayaa la laalay qaarkood waa la soo waariday oo kuwo kale lagu soo daray firqooyin kale iska badaa kuwo badana lagu soo daray ilaa iyo 4 iyo 9 ilaa 6 iyo 9 ayaa la sheegay cabdullaahi marka
wax ka bedel sidaas u culus ayaa degdeg isku meel mari kara xitaa aanu laftirkayga ma aaminsanayn dad kuna badi ila mid ay ahaayeen marka xukuumadu sida dawladdi farmaajo oo kale waagi maxamed mursal baarlamaanka uu heystay oo kale u dhaqantay waxa waaye maadaama iyada ay awood joogto hebel isaga xirtay isagaana qoystay wixii la dhihi jiray oo kale maadaama gurbaanka garabka uu ku jira waxa waaye waa ku fududahay marka dawladdu way ka faa'iideysatay waqtigeeda iyo xildhibaanadu ay haysato laakiin waxay maraysaa wixii la dhihi jiray hadday rag rabtaa mucaaradku awooday lasoo baxayaan cabdulaahi muusow aragti siyaasadeed waxay leedahay xilligan dawladdu markii ugu horreysay ee dastuurka isku dayday inay meel marayso baarlamaanka waa u nasnuujiyeen oo wixii waa loo qabtay intii ay rabtay laakiin waxaa la leeyahy waxaa dhici doonta in markii qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka cutubyada ugu muhiimsan la gaaro in baarlamaanka laba u kala jabi doono tirada ugu badanna ay diidi doonto marka haddii ay dhacdo in baarlamaanka qaybtii ugu badnayd ay arrinta dastuurka dhammaystirkiisa kasoo horjeestaan oo ay socodsiin waayaan ma muuqataa in weli fashil uu dhacay dhinaca kalese ee markaa fiirisid ansixintii hadda dhacday in mucaaradka dhexdiisa oo isaga xitaa kale qoqobsan oo cugdad siyaasadeed isku haya sida cabdiramaan cabdishakuur oo kale xasan cali khayr iyo farmaajo cabdiramaan cabdishakuur iyo farmaajo kale culayska meeshaas la eg iyadoo mucaaradka uusan isku xirnayn in dowladda ka faa'iideysatay ma muuqataa arrintan kalese ma muuqataa haddii dastuurka xilligiisii dhexbartanka ahayd ama meeshii ugu macayd la gaaro in lagu kala bixi doono oo ay mucaaradka si toosa markaan baalashooda ula soo bixi doonaan cabdulla waa mahadsan tahay way dhici kartaa runtii waana waxyaaba hore usoo dhacay oo annagu keliya ma nihin dalal kale oo adduunyada ah inta dastuurkii xildhibaanadu afti u qaadeen yaa markii ansixintii la gudagalay hadda waxaa jira mudanayaal ku jira baarlamaanka oo aan mas-uuliyad aad u badan iska saareen inkastoo khayro mas-uuliyiin waaye si rasmi aan loo dhigi karin haddana mas-uuliyadooda wax ka badan 175 way gaban sababtoo arrimo dastuur markii lasoo hadal qaada mudane kasta oo ku jira golaha labadiisa aqal waxaa ku waajiba in uu akhriyo oo doroso si maskax leh miisaan leh caafimaad qab ku jiro maadaama waxaan ummad lagu dhaqayo uu ka taxadaro hadda waxaa jira cabdulaahiyow xildhibaano 15 cutubo aan iskusi u fahmin iskusi u falaqaynin iskusi u odorsan xataa laga yaaba inay iskusi u wada akhrin oo laablakac iyo dowladda hadda anuu taageeraa iyo muufadeeda hadda maraq ku jirta isaga meel mariya laakiin bahasho markii meeshii loo baahnaa ay marayso ay la xumaan karto ayaa dhici karta marka mucaaradkuna qorshahooda lama dhayalsan karo waxay sheensanayaan maamulka puntland iyo 4 dowlad goboleed ee kale oo iyagu ilaa ay hadda aan taageerin raggaasna waxay sugayaan muddo xileed inay helaan ama waqti loogu daro ama doorashooyin iyagu ay maamulaan oo dowladdu aysan ku khasbin qof kale in ay qabtaanay madaxda ku xidhaayaan marka dowladdu waxay saaran tahay wada oo waxa waaye maristeedu adag tahay labada dhinacna waxay ka wajahaysaa caqabado hadday tahay dowlad goboleedyadii iyo hadday tahay mucaaradka oo iyagu mar walba dowladdu fursad ku raadiyay madaxweynuhu qudhiisana sidii hore maho cabdulaahiyow dadka aada uma dhegeysto maalin walba khudbada masaajidku taagan wuxuu leeyahay loo joojin maayo loo joojin maayo isagaa lalahaa hotel maaidi laga ceyriyey oo lagula dagaalamay bartamaha muqdisho marka wixii isaga shalay uu diidnaa ayuu maanta ku dhaqmaayaa cabdulaahi go'aanka ugu weyn ee siyaasadeed ee ku qotomo dastuurka waxaa la ogaan doonaa dhowaan baarlamaanku markii uu kasoo laabto fasaxa laysu yimaado fadhiyada ugu horeeya ayaa cabdulaahiyow waxay noqon doonaan kuwa aada loogu odoroso islamarkaana gelgela guud ahaanba siyaasada dalka aada u mahadsan tahay daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka ee habeennimo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa daawadayaal idiin soo socdo oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan balse qadan yar oo adeega bulshada kadib waan isku soo laaban doonaa saaxiibayaal bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000 waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo haddaba manager sacdiye xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid keliya 6 xiriir lambaradan shaashadda kaaga muuqda sidoo kalena markii aad 6 xiriirtid waxaad u raacisaa waxaan ka socdaa cabdulaahi daacad si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka friiga ah ee ay bixinayso manager sacdiye xirsi daawadayaal wixii xog ah ama faahfaahin ah oo aad uga baahataan waxaad kala heli kartaan ama aad kala xiriiri kartaan lambarada dhinaca commentiga aan soo dhigi doono ama aan biinka saari doono sidoo kale
warbixinta manager sacdiye xirsi oo faahfaahsan muuqaalkan qaybtiisa dambe ayaad ku daawan doontaan oo aan idinkula wadaagi doonaa. qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. barnaamijka qaybihiisa hore waxaa igala qayb galay saaxiibkay muuse cabdulle, iyadoo qodobo kale oo xasaasi ah daawadayaal ay noo soo socdaan. qodobada kalena waxaa xilligan ugu waaweyn burcad badeed soomaali ah ayaa gacanta ku dhigay markab weyn, kaas oo ka mid ah maraakiibtii in muddo ah ka shaqaynayay badweynta. hay-adda howlgallada ganacsiga badaha ee boqortooyada Ingiriiska ee loo soo gaabiyo UKMTO ayaa waxay shaaca ka qaaday in kooxda ay gudaha u galeen markab ganacsi oo marayay meel 140 mayl u jirta koonfur bari marka laga eego xeebta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo sidoo kale markabkan la sheegay in uu rabay in uu kusoo xirto waa dabcan wararka qaar ay sheegayaan in uu rabay inuu kusoo xirto dekedda Muqdisho. inkasta oo aan la hubin meesha rasmiga ah ee markabku uu u socday, waxay shaaca ka qaaday in markabkan uu yahay markab ka mid ah maraakiibta sida weyn uga shaqeeya xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa maraakiibta ee in muddo ah halkani ka shaqaynayay. xog faahfaahin ah oo kale intaasi dheer kama bixin hay-adda. waxaana sidoo kale war saxaafadeed kooban oo ay soo saartay ku sheegtay howlgalka Atlanta ee midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya inay xilligan xaqiijiyeen digniinta laga soo saaray wararka ku saabsan in markabkan looga shaki qabo inay la wareegeen burcad badeed Soomaaliyeed. markabka ayaa waxa uu ka soo safray magaalada dekedda leh ee Mandeelo ay ku taalla waqooyiga jasiiradda Siyofeysant ee dalka Cape Verde, isagoo sidoo kale ku sii jeeday dekedda Jebel Cali ee Imaaraadka Carabta. wararka qaarna waxay sheegeen in markabku uu ku xiran rabay dekedda Muqdisho, inkasta oo warkaasi uusan ahayn mid rasmi ah loo hubo. hay-adduna waxay si caadi ama si toosa shaaca uga qaaday in markabkaasi uu ku socday waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta. warbixinteeda ayay sidoo kale ku sheegtay in markabkan ay la socdeen dad gaaraya 17 shaqaale oo weli ku xaniban qolalka badbaadada ee markabka, iyaga oo burcad badeedda ay sidoo kale guud ahaan kor kala wareegeen markabka oo dhan. walaac xoogan ayaa xilligan laga muujiyey markabkan iyo sida ay dadkani ku badbaadi karaan, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn meesha rasmiga ah ee kooxda burcad badeedda ah ay markabka la aaday. dhinaca kalena booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay askari hanjabaad adag u mariyay warbaahinta baraha bulshada ee dowladda Soomaaliya. booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen cadaawe Cabdi Cali Cadaawe Jiib oo dhowaan warbaahinta ka soo hanjabay kana soo muuqday isaga oo hanjabaya. ninkan oo ah askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kan saldhigga booliiska ee degmada Dayniile, waxaana uu kal hore ka soo muuqday warbaahinta baraha bulshada isaga oo markaa ku goodinayay dagaal iyo in uu qalqal gelin doono amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena uu burburin doono meelo waaweyn oo magaalada ammaankeeda qayb ka ah. taasi waxay keentay in durba booliiska Soomaaliya ay arrintani ka jawaabaan, waxaana ay soo xireen isagii oo dharkii uu hanjabayay ama uu muuqaalka ku duubay xiran, sidoo kalena warbaahinta lala wadaagay. arrintan dad badan waxay ku tilmaameen in booliiska Soomaaliya xilliganba uu qabanayo shaqadiisa ahayd in muddahana aan la arkin dadaalka intaan la eg ee uu booliisku sameynayo. waxaa aad loogu ammaanay muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalada ay ciidamada booliiska ee Soomaaliya sameeyeen. dhinaca kalena waxaa xogo cusub ka soo baxeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga xogeeyaha guud ee qaramada midoobe ahna isuduwaha gargaarka bini aadanimada Master George Conway, mas-uuliyiinta ka socotay qaramada midoobe ayaa sidoo kale waxaa uu helinayay madaxa ugu sarreeya 10 hay-adood oo qaramada midoobe ah oo waa 10 hay-adood oo qaramada midoobe ka tirsan. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana magaalada Hargeysa kula kulmay xubnahan, waxaana dadka sidoo kale ay ka socdeen qaarkood wakiilka amaba qayb ka ahaa dadka uu soo dhaweeyey wakiilka hay-adda lagu magacaabo OCHA, sidoo kale IOM, FAW iyo hay-ada kale oo UNICEF ay qayb ka tahay ayaa uu soo dhaweeyey hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. daawadayaasheennu jecelnahay guud ahaan barnaamijkeena wararka ee habeenimo ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. barnaamijka intuu socday anigu Cabdulaahi Daacada ayaa idinla socodsiinayay. barnaamijkan mid lamid intaa ku kulmi doona saaxiibadeennu jecelnahay, waxaanu leenahay nabadgelyo, waxaana kusoo gabagabaynayaa muuqaalkii
أنا دي بلغة دي ساحب يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله وانكو سودة ويني وحانا كورة شريات وقت قليسو ودور بحين تيدت لقيسطو هدي الله إدمو هدو من رادين يسي إناد آلد إنترنت كا تقالا إيا إنكم أكسا ميسو من رادين يسي أديقو قرقا قشوغو إلمو هاقا إيا فامل كا يخو دحجرة إناد تقالا إيا إنكم سميسو من رادين يسي شقو آد شقالا نمدا كغبحضو إنا شقالي ماذا كغبحضو بيسنس أدي آلية دهي من رادين يسي تاسو خوفو ذين يسي إناد حريات وقتي إيا حريات تقالا إنتبهشو هذا أنا كمانجر سعدي حسية هذا نقص صابيرته أو نجم من نقطه أو ذاتك إلى الشقيات كم من نقطه ريالتي سد مايسترن أياد أبدري دون تهان ولا شيء هذا أنا كم سعدي مانجر سعدي حسية أبدري ولا شيء هذا مدة أفر سنة يبرع يعني كشقينا يا أف صدق يا صدق وضن أيو بزنس كي يصير مريا وحن رجاني إنه بقول يتدبعتهم وضن إن كبدن أوجارو هذا بقى نقص صابير كم مارن شقالة نمو كم مارن يتبنان كسو شقيسو كم مارن إنا القف بن آدنا او شقيسو وحن كاعاوين دونا سيدا ميسترن إنا كوباري دونا بيسنس كاعان كشقيو وحن كلو كاعاوين دونا آلاد انترنت كاعان كاعاويو سياد لعاق وقسميسو حتى يوتيوب هدي عدو باهن تهي إنا كاعاوين إنا يوتيوب كالغوفرو فيديو يدا سيدا او شران لهيد يه فيديو سا اسمين لغاعاويو إن لغاسي عاوي إن لغو داوة دا فيديو يدا أتسوق لسو إيا إن ما شاء الله لغو بوغ دا چنال كاغا هادا با وحياوة بدن أياد نغهل دون تا أديقو قرقا غا چوغا حتى نغو صابيرتو وما شاء الله تبارك الله نلاشا قيساتو شروضها آي وكمبيني غينا ولي يحي ما آي شروضها أبك مركا لوفيري وقفكا هيكسيغا إيا هورا مركا او سمينيو شروضها سوى كاميدا إنو باكيشكا اوغو هرايقاتو هدي عاد مرايكن جوكتا سدح بقولي صدن دولار ادكو قدن كرتا هدي عاد ودنك جوكتنا افر بقول ايه 8 دولار ميراها كالو يكل الدوينهين ايو إن عاد قروب يدا درجوين كاللوغو بدل او اسكاش قروب عاد كاميد نقطو هدي مركا إن عاد حال الساع عاد مالي تي قلسو او وقتي عاد تاسو لقاقا عاويني دونو عادنا عاد كو عاويني دونتو ولالا سو مالي يدو اسكوتغوي او ما شاء الله اسكاش دي كاسو ايه كودا شقينا يان ان يوتيوب كا اد لعكا سميسو ايه قونا ايه لعكا سميان وقف وقف كلا اوصو داودا قف وقف كلا اوصو بوغدا جنال كيسا هادا ووحان كلا سيدا ميسران كاقا عاويني دونا انا بيسنس كان فهنتو انقو ما شاء الله سعدي حرسي ان ودنو ان ما شاء الله تبارك الله اد ميلا بدن جارسين دونا بيسنس كاقا غوشينا ايه هدف كاعلينا هين وحيد تهي ان مدسد دح بلود كير aad ma sha Allah income iyo dhaqaale aad u badan aan ku sameyn doonto noqo dadka nagu soo biiray go'aan guuli kama horeyso qofba qofka uu ka soo hormaro uu ka darajo fiican yahay oo ah maanta qofka nagu soo biiro bari qofka nagu soo biiro wuxuu ka sii dambeyn doonaa qofka maanta nagu soo biira waxaan dadka la dhisnaa team waxaan dadka ka caawinaa sidii darajada u bedeli lahayn waxaan dadka ka caawinaa sidii YouTube ka lacag uga sameyn lahayn waxaan dadka ka caawinaa inaan wax barasho aad u tayo sareeyso oo digital marketing ka aan barno hadal hanma buuxshe isku taxaloojin inaad go'aan qaadato nagu soo biirto go'aan guuli kama horeyso aniga saadii xirsiina si dhameystiran ayaan ku caawini doonaa adigoo gurigaaga joogana intaas oo kun oo dollar inaad sameeyso ayaan insha Allah ta'ala kugu la dadaali doonaa adiguna insha Allah dhinacaaga ka dadaali doonta iskaashata ma kuftay nagu soo biir welcome forever family